gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee ucud injineer faysal cali waraabe oo ku sugan waddankaasi imaaraadka carabta khadka taleefoonkana kula soo xidhiidhay telefishinka on cable ayaa hambalyo u diray madaxweynaha cusub ee maanta loo doortay puntland saciid cabdilaahi dani iyo baarlamaanka u codeeyay waa kan isagoo gudoomiyuhu arrintaasi ka hadlaya marka hore ilaahay mahadleh inay ku dhammaatay nabadgelyo doorashadaasi marka labaadna waxaan ilaahay ka baryay inuu noqdo madaxweyne khayr qaba umadda ka shaqeeya wanaag iyo horumar ka shaqeeya ilaahay u baryayaa saciidna waanu anagu si shaksi ahaa ayaan saaxiib u nahay dhowr jeer baan kulanay waa nin u qalma inuu maanta qabto hogaanka puntland oo maanta ku jira magaalada dhiidhib ku jira in dhiidhibka ka saara uu horumar iyo walaalnimo iyo barwaaqo u horseeda ilaahay ka barya waa inuu saa ku dhaqaami doono diin ilahi karim guud ahaanna waxaanu aada iyo aada ugu hambalyeynayaa dadkii codka bixiyey waxay taasi ku siisaa inay dad bislaadan yihiin oo aanay lacag iyo eegin qaliile ay eegaan dantooda danta dalka iyo ummadda ayay ka saraysayeen danta khaaska ah markaa lix iyo lixdan ka qoob halkaa ka sooteeya waan hambalyeynayaa waxay muujiyeen garaad wanaag bay muujiyeen xilkakasnibaya muujiyeen waxaan jecelahayna insha allahu tacaala inaynu wada shaqeyn wanaagsan yeelano soomaali ma baahno maanta dhibaato iyo burbur iyo dagaal qofkii tuulo hagaajiya waxkiio soomaaliyan hagaajiyey oo nabad ka dhigay ina cameeyo cabdiweligaas waxay khasaare u keeneen somaliland iyo soomaaliyaba oo dad badan bay iskaga dileen oon loo baahneen marka waxaan jecel arrintaas ayuu si dhaqsa inugu dhammayn doono insha allahu tacaala.